سيدي أن تضبات كم بلوغي سيشاقناي رئيس الوزارة الصومالية إنجينير محمد حسين روبلي أيام مقعابي قدي كاكوبان تضبا حمناد والله الساري حالة دورشد قلبها الرئي وقوب تلبادي أيالان لحي يطبان كرسي وجبالان كايماني سا دينع أحمد مدوبة وحاوسي عدو شاقي شير دوان أياشين هقامياش دورشوينكا إن قر دورشان لغو قبان كرين قلبها الرئي بدل كيدا لقاتل لبقو آن مدعي تهي إن لو وريتشي يكسمايو يين ميرتدان لغا ريبا عضين تكوراستان حدا وحي نويغي نام محان كان نقان تدبادا حمنود إن لو دريق قربها الرئي يسيدا يكو يمادين قدiga وحا قدوميا لوغا ديغي أبوكاتي عمر محمد عبدالله ديغي والا تليها الرئيز الوزارة هاي أهرمها دورشو ينكا سيدا سوكالي وحا وسوهو قاميه قدiga فيت إيه دورشادي لبكن لحي يطبانكي qaar ka mid ah xubnaha guddiga hadda shaqeeya ayaa ugu yeeray ruuxa sida dadban u maamulaya guddiga doorashada ee hadda dhisan waa mid ku gowracan markasta aragtida ra'iisul wasaaraha Roble iyo saaxiibadiisa ka soo horjeeda in garbahaaray doorasho lagu qabto laba Muuse Geelle Yusuf waa guddoomiyaha guddiga fiit ee hadda si aad waxa loo ogyahay in Geelle maalmihii ugu dambeeyay saddex xubnood iyo isagaba ay ahaayeen kuwa xiriir gaar ah la ra'iisul wasaaraha xubna isla guddiga fiida ayaa rumaysan in Muuse wax kooga warkii afayeenka guddiga ee ahaa in garbahaaray aan loo xanimnaan doonin mowqifkiisuna waa mid ku gowracnaan doona dowlad goboleedyada ay ka mid tahay Jubaland oo ah in doorasho aan lagu qaban karin garbahaaray saddex Sheikh Maxamed Cawil Warsame waa guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka oo labada dhinacba u dhixeeyay waajibaadka shaqo ee uu siinayo habraacyada doorashada meelna kagama oolin inuu qiimeyn ku sameeyo doorasho sida la aaminsan yahay ra'iisul wasaare Roble ayaa ku qurxiyay guddiga sheekha si loogu tuso in dhinacyo kala duwan ay ka dhex muuqdaan afar maxamed daahir faarax waa mid ka mid ah xogheymaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ay isku deegaan ka soo jeedaan mowqifkiisa siyaasadeed ee qadiyadan ku wajahna waa mid uu kala mid yahay guddoomiyaha guddigan cumar dhagey shan maxamed aadan cismaan waa xubin ka tirsan guddiga fiit ee heer federaal kana mid ah 13 ka xubnood ee heer federaal magacowday waa mid ka mid ah qaraabada dhow ee wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Carab oo kursigiisu yaalla magaalada Garbaharay tirsigiisuna yahay 119 guddiga fiid ee hadda waxa uu qaabilsan yahay Maxamed dhinaca amniga iyo kormeerka doorashooyinka dhinac kale waa mid ka mid ah saaxiibada Fahad Yaasiin la taliyaha amniga qaranka sida kalena Roble iyo Axmed Madobe kama didsana waana sababta guddiga loogu daray mowqifkiisu waxa uu muuqdaa mid aan aqbali doonin in garbahaaray doorashada laga wareejiyo maxamed aadan ibraahin waa mid ka mid ah xubnaha ugu kalsooni badan ee axmed madobe ee guddigiisa siid ee heer dowlad goboleed waa xogeyaha guddiga kismaayo doorashada ku qabtay keenidiisa waxa la xaqiijiyay inay ka timid dhinaca axmed madobe mana qarsada aragtida ku aadan in garbahaaray kuraasteeda la geeyo kismaayo axmed rukay yuusuf isna waxa uu ka tirsan yahay guddiga siid ee jubbaland deegaan ahaan waa isku dhafka Jubbaland iyo Puntland kalsoonida Axmed Madobe ku qabo ayaana guddiga u soo waariday ka mid noqoshadiisa shaqada ay guddigan qabanayaan ra'iisul wasaaraha ayaa ku sifeeyay saddex qodob yoolka saddexda qodobna waa inay tahay arrinta doorashada garbahaaray soo qiimeynteeda haddii guddigan ay tagaan garbahaaray cod ay geliyaan soo qiimeyntoodu waxay ka dhigan tahay in shan xubnood ay isku aragti yihiin oo ay haddaba aaminsan yihiin in garbahaaray aan doorasho lagu qaban karin taasoo muujinaysa natiijada guddigu inay bannaanka sii taalo sida ay caddaynayaan ilo wargala guddiga waxaa laga reebay laba xubnood oo mid ka mid ah ka soo jeeday galmudug sababta ugu weyn ee loo reebay inay ahayd inay soo jeedin karaan aragti kale oo ka duwan midda xubnaha kale ay qabaan ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shariicada ugu kaalay markaska Nureyn online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka higaada iyo culuumta kale islaamka wixii faahfaahin kale celin nambarada shaashada kaaga muuqda